muqdisho maanta waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayo hadal dhawaan ka soo yeeray dawladda federaaliga ee Soomaaliya kuna aadanaa in qof walba deegaan doorashadiisa meeshu rabo ka dhigan karo maadaama ay dhawdahay xilliga deegaan doorashada la aadi lahaa sida dawladda ay sheegtay waxaa kulanka soo abaabulay beesha sheeqal gaar ahaan reer Qudub Aqil Cabdirashiid Gaaso oo horeen madashan ka hadlay ayaa sheegay in marka hore dawladda ay ku taageerayaan hadalkii ka soo yeeray codkii ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ama dawladda Soomaaliya federaalka ee ku timid sida dimuqraadiga rabitaanka shacabka Soomaaliya ku timid sidaan ognahay Soomaaliya dawladda waxa soo waray soo wada maray maqduuciina oo ifkaari oo dad ay dabada ka riixi jireen laakiin dawladda imika shaqaynaysa ee villa Soomaaliya ka talinayso ma ahayn dawlad bacrimisa ama gacan ku rimisa ma ahayn dawlad shacabka Soomaaliya rabitaankiisa ku timid baa oo dimuqraadiyada marka waxaanu doonaynaa codkii ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka ra'iisul wasaare madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo inaan ayidna marka koobaad hadaanu nahay anagu beesha reefaq cumar ee meeshan isugu timid ama magac kastaba loo kala sheego deegaanada ay ka degan tahay gobollada Soomaaliya waxaan matalaynaa beeshaas rabitaankeedii baan matalaynaa oo ka turjumaynaa maalin dhow waxaa ka soo baxay cod dawladdu ay soo saartay oo ay leedahay shacabka Soomaaliya beelaha degan tubooyinka kuwa degan Puntland intaba qolo kasta meelaha aynan dawladda Soomaaliya ka talinin in kuraastooda ay kala soo wareegi karaan oo meesha beeshoodu ay degan tahay deegaanada kala kamid ee dawladdu ay maamulaysay nabadgelyada horta inay la iman karaan qodobkaasaan horta taageerinaa dawladda aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaan halkan ka cadeynaynaa beesha reer Qudub meel kasta oo ay degan tahay Soomaaliya 18ka gobol ay ka degan tahay ama Fuuq Cumar ha la yiraahdo ama Qudub ha la yiraahdo in ay taageersan tahay codka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya aanu garab taaganay si buuxdan aanu taageersanahay xukuumadda nabad iyo nolol iyo xisbiga nabad iyo nolol aanu si cod buuxaan ku taageerayna ku garab taaganay dhinaca kale caaqilka waxa uu xusay in dhamaantood ay cambaareynayaan buuqii ka dhacay kalfadhigii 7aad ee labada gole baarlamaanka Soomaaliya uu dhawaan daafuray madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaatada ka jirta dalka Soomaaliya 30 sano bay waxay ku jirtay god madow oo dhaqtar taal kadib ilaahay banaanka u soo saaray layr baan noo baxay iftiin kal qamariil badriya Soomaalidu waxay tiraa waa bariyays cabba lagu ma qariyo Muqdisho wixii ka jiray waan ognahay intaynan imanin xukuumadda maanta shaqeynaysa uu hoggaamin Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo Kismaayo iyo Jubooyinka waxa ka jireen hadda waan ognahay waxaan mar labaad halkan cambaareyn uga soo gudbinaynaa beesha siday u dhantahay anoo codkeeda ku hadlaya siyaasi culimo dhalinyaro dumar bulshada arrimaheeda yacnaha inta xubnood ka kooban tahay wixii ka dhacay maalinka dhaweyd baarlamaanka kalfadhigiisii lagu furayay aad baan u cambaareynaynaa iyo dadka ka soo horjeeda qaranimada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ha dhaceen baan leenahay Cabdirashiid Gaas caaqilka uu sii hadlaya ayaa tilmaamay in beeshu ay xor u tahay inay dhigan karto kursigeeda meeshii ay rabto beeshu marka waxay degan tahay luuq ganaanay degan tahay baar dheeray degan tahay hiiraan bay degan tahay muqdishay deegaan ku leedahay tubada dhexay deegaan way ku leedahay tubada hoosey deegaan way ku leedahay waxay xor u tahay marka beeshu kursigeeda meel kasta oo iyadu ay ku kalsoon tahay ama nabadgelyo ka jirto ama dawladdu ay ilaan waxa la dooranayo waa xildhibaan kursiga waxa ku fadhiisanaya waa xildhibaan xildhibaankii dawladdii loo dooranayay meel ayna ka talinayn ma lagu dooran karaa waa maya jawaabta abnina maaha maamulna kama jiro jubada hoose marka beesha xor bay u tahay kursigeeda hadday rabto kaxday keenaysaa hadday rabto luuq bay geynaysaa hadday rabto baar dheer ay geynaysaa hadday rabto hiiraan bay geynaysaa meel kasta oo dawladda Soomaaliya ay maamulayso abniya bay beesha go'aan ku qaadatay inay kursigeeda keensato nabadon axmed xiis dhankiisaasna waxa uu soo dhaweeyay hadalkii ka soo yeeray dawladda marka xor baan u nahay meeshaan doonaan ku qabsanaynaa anagoo nin cambaareynayn nin hadal xumeynaynin talada waa la wada leeyahay qof dad kariihi iskama leh Manqas Xasan kuna hadlaysa magaca haweenka beesha Sheeqaale ee Qudub sidoo kale carabka waxay ku adkaysay in deegaan doorashada ay dhigan karaan meeshii la haboon ayna ku faraxsan yihiin hadalka dawladda Soomaaliya annaga haddaan nahay beesha reer Qudub kursiga annaga maanta meel alaal meeshii dawladdu ka talinayso ayaan ku dhigan karnaa kuna aan maxay ahayday raalina askaga warnahay kuna taageerayna dawladdana waxa la amaamirta ka soo baxday saasoo ugu hoggaansan Cabdiqaadir Axmed kuna hadlaya garabka dhalinyarada Qudub dhankiisa meesha ayuu hadal ka jeediyay waxaan u sheegayaa inaanan cidnana u afduubnaan karin xorriyadnaan u hadli karno
مسير كيغانا ميش عدونا جيسن جنو كورسيغانا عن أمد الصومالية سوو ريجستي عن ولمدنا هاي نبضون عبدوهابا يا إسناه كفكرة هدد كيسيغا كهرية هاللي سوند أوي يا أرنت تاغن وحانو عد وشيغينا ونان عدنا أنا الواعب سنان عدنا أنا كل العينين حل ما ندور الشيء ذا ميش على ميال الله ميش عن ربنا سديو توانقو ولي الصومالية انت اي دولود واي معناها كتاريسو ماشي عربينا لا تيكرو وغاس حسين عبد البيحايا شاغي ان ميلها قارسيدو دولد غوباليدادا دالكا كجراه دولد فدرالكا سوماليا اي سنكتلين بلسي وحاو كوتل مامي ارينتا سين اي تهي ميدان واناك سنين كسماني وحكا دورنا ما انت وحاوي كسماني مبسلا وان اسلوقنا وحي هاد الدولد وقوانسان تهي كما جيرو مامل دولد وعي قوانسان تهي كما جيرو مرادان مامل دولد وعي قوانسان تهي كجيرين وديكتاتوريات فاطمة عبد القادر تي في شبل مقدشو.